تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. وقال تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحفظ للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإن له وجاء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. إلهي بانكو حمدنينا إنه قول نعمة يوي نعمة فربدا وإسلام مدو أي كوكته نعمت إلهي وبحيوه قاروا نعم ووين ودد قاري خاصوتها قارنا ونعم ير يروي يانو دد كودن بلغي أبا نعم تاسيني كده حيث بني آدم تنمد ونعمد لكن نعمة داسي قادة دا يا مسلمين تبوي كده حيسا أرزاق دا أن عنين ونعمت إلهي إلهي بالنسية هذا لا أرزاق دا قادة دا يا مسلمين تنت بوي كده حيسا عافماتك ونعمة عافماتك ونعمة عامة وضدك ونبو كده حيا أولاد ونعمة أولادنا ونعمة إلهي ضدك ونبو سيو كده قويا نبت قليدنا ونعمة لكن والنعمة عام وضدك ودم بك دا حيسا لكن نعمة دا خاص كإلهي دا خاصة أوصية وحويان وإسلام نعمة دا إيمانك وفق إلهي ومسلم وكردغي نعمة غارة إلهي سيي وفق إلهي مؤمن وكردغي إلهي نعمة غارة إلهي سيي إلهي نعمتي سنة لصوكو بكرمايو وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار إلهي عز وجل وحولي هاي هذا دسكت دايدا نينا نعمة دايدا تركو سوكو بتان ما سوكو بكريسان بي لحي قال إن يبوك هدي اللي نور ديبو أو اللي نقول إلا دو قفلو بل نعمت إلهي كسي يتري ما سوكو بكرينو جلك نقو كل يبو نبيه شيخ عليه الصلاة والسلام إن صدح بغولي اللي حنا حبنوب وككو بينها واجرك بنا آدم كأوكلية حبن كستنا مهمة دي دا أي إلى ذا هاي أرق ونعمة مهمة دي دا نو إلى ذا هاي مغلق ونعمة نعمة دا مغلق مهمة دي دا إلى ذا هاي هذلق ونعمة نعمة دا هذلق مهمة دي سولاية هاي سع لغاها ناتكو سعوت ونعمة نعمة دا سنة مهمة دي دا إلى ذا هاي قعان تادو حكو قبان يسا ونعمة ولكن نعمة داسنا مهمة دي دا إلى ذا وقفك نعمة أرقى قفك إن دولها أيا يقانا نعمة دا مقل كان قفك دولها أيا يقانا نعمة دا هذل كان قفك ما رقتان أبكم كيانا هلين با يقانا نعمة دا قعانت أما اللحاتك اللي دلوغها قفك عقبالي أما اللغبالي با نعمة اللغها نا يقانا نعمة دا ما رقتان إن ما ركتان أي هرددة قفك اللبها بين أنسى حبا يقانا نعمة عافماتك وحايا قانا قفك عافماتك كم قيا هبا يقانا نعمة أولاد قفك أولادي أي كم قنت هبا يقانا نعمة النبت قل يدا قفك أولاد كل حجر أيا يقانا نعمة غنى ذن وحايا قانا قفك غني إنتو مر لقد جف فقر دبل وجوس علي أيا قرنا يغنى ذن نعمة نعمة إلى الله قفك سيا قانا مركا إلهي نعمتي سمكو بكرينو صدح بقولي اللحظة حبنود أيا قفك بنا آدم كجركي سككو بني هاي بو نبي عليه الصلاة والسلام حبين كستو جرك بنا آدم ككتا الله إنو صدقتك بحيا واقب ريب قفك مسلم كالا قربا
laakiin dawladdu ay noo gelisay aqaladeena bishii lacag baan ka bixinaa waa kooranka biyaha lacag baan ka bixinaa moobeelkaaga gacantaada aad ku sidato mar alle marka ay lacagtu ka dhamaato uu isxidhayaa laakiin qofka bini'aadanka imisa jirkiisa biyo ku jirta lacag maad ka bixisay may nicmada aragga lacag maad ka bixisay waa maya nicmada hadalka lacag maad ka bixisay waa maya nicmada maqalka hadal lacag maad ka bixisay waa maya waa nicam waxaasoo dhan ilaahay baa ina siiyey tabaaraka wa tacaala الذي جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وكيل أهي لها إلى هاي وكي وكأرقنا إن نقود داقي هذا الكنا إن نقود داقي مغلك إن نقود داقي قلبنا أضحكوك لقرن إسانا إن نقود داقي وحاسوا نعمة هذا إن تولي إيه نسيي أي إلى هاي ليها قليلا ما تشكرون إنت ذيما هدنا قيسانا ويكوبان تهيبا إلى هاي لي وفبنا آدم سدى ذا oo maalin ay ka taagan tahay abaal kuu galay ayaad weliga aad hadal haynood iloobaynin ilaahay cazza wa jalla imisu ilaahay innaka incamad uu dusheenna dhigay maalin walba ma hadal haynaa maya ma hadal haynee dadku maanta ilaahay way iloobeen bini aadan xaariya kaadiyala ah oo maalin aad baahnayd baahidaadii kuu daboolay ama laylkii baa lagaa gooyay oo lacag baanad haynin lacag buu ku siiyey ama aqalkii kirada lagugu lahaa ijaarkii baad weyday oo ijaarkii buu kaa sii bixiyey ama adigoo bannaan fadhiyo oo maalinta dheri waxaad ubadka u saartay aanad haysan ayuu kuu soo galo bil masaarifteedii buu ku siiyey weligaayo allaha qofkaas ma aragtaane waad ammaan iyo ammaan baa dusha kala dhici min maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanaysidna ilaaha kuu nicmeeyey maxaan maalin walba ilaahay u hadal hayn laanahay ilaahay caza wajalla inoo nicmeeyey ee dhulka aad ku socoto kuu ballaadhiyey ee cadceedda subax walba bariga kaaga keena galbeedna ka ridaaya ee markaad roob u baahatana gacmaha aad cirka u taagaysa roobka ku siinaaya ee biyaha qabow ee aad cabbaysidna kugu deeqay qul araaytum in asbaxa maa'ukum gawra faman yaatiikum bimaa'in maciin biyahan aad cabbaysaan baa ilaahay yidhi haddii dhulka laga gurin lahaa oo ilaahay dhulka uu ka fogeyn lahaa kaan isaga ahayna biyaha inii keeni lahaa waa kee ma jiradee hawadan oxygenkaad isticmaalaysa ilaahay baa kugu daaqay tabaaraka wa tacaala marka ilaahay inaan u mahadnaqnaa laynaga rabaa oo mar walba xamdiga ilaahay aan carabkeenna ku hayno waakii nebigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam afdalu dikri laa ilaaha ila allah wa afdalu ducaa alxamdu lilah buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay dikrigiisa waxa ugu fadli badan waa laa ilaaha ila allah wa afdalu dikri أفضل الدعاء وحو النبي عليه الصلاة والسلام والحمد لله أفضل ذكر لا إله إلا الله أفضل الدعاء النبي عليه الصلاة والسلام ويري والحمد لله إن إله إلا الله هذه مر والبا بركاسة إلهي بل لم ينوق هذا وحو لا يهي لا إن شكرتم لا أزيدنكم حتى دي الشكر ذان با إلهي لنعمة إذا ونبي رنيا ولا إن كفرتم إن عذابي لشديد haddaad laakiin nicmadayda aad dabooshaan ood inkirtaan cadaabkaygu waa daran yahay baa ilaahay yidhi marka inaan shaakiriin noqono weyn ilaahay ku mahadino oo ilaahay ka xishoono caza wajalla nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wakiil ahaa istaxyuu min allaahi xaqa alxayaa ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi oo xishoodkii ilaahay uu xaqa u lahaa in looga xishoodo uga xishooda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam لأن الصحابة وحي لاذين إنا نستحي والحمد لله يا رسول الله أنك إلهي وأنك حشونا وأن إلهنا وأنك ما هدق النبي لاذين مركب النبي يقول حشوتك صدى معها حشوتك وحويان مضح يوحي أوليي وين قفك إلى ليا على شيء هريره يوحي أحدينا وين قفك دوراي إلى ليا ورسولك يدي على شيء هريره كما على شيء دانا حارانها كردين caloosha agteedana waxaa ah maaragtaane cawradii cawradaadana maaragtaane macsiya xumaan ha la doonan madaxa maxaa hareereeyey madaxa waxaa hareereeyey waa hadalkii hadalkaaga hadalkaaga markaad hadlayso ilaahay kaga xisho hadal wanaagsan mooyaane hadal xun ha ku hadlin maqalkaaga ilaahay kaga xisho wax wanaagsan oo diinta islaamku ay jeceshahay in la dhagaysto mooyaane wax kale ha ku dhagaysan araggaaga ilaahay kaga xisho wax ilaahay rasuulku ay raalli ka yihiin ay ku amreen in la arka mooyaane wax kalena araggaaga ha u adeegsan
waxa uu nabigu leeyahay caloosha iyo hareerahaygana waa inaad ilaalisaa madaxa iyo wixii uu weeleeyeyna waa inaad ilaalisaa buu nabigu yidhi faman facala dalika istaxya min allaahi xaqa alxayaa qofka sidaas sameeya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xishoodkii dhabta ahaa buu ilaahay ka xishooday buu rasuulku yidhi markaa ilaahay ha ka xishoonno oo nicamta ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey yaanan u isticmaalin ma aragtaane cisyaan ilaa nicmadan ilaahay baa ku siiyey way dhammaan maalin baa iman doonta nicmadu maalinba maalinta ka dambaysa nicamtan ilaahayna siiyey way soo gaabataa way yaraataa qofku marka uu 15 jir ilaa 40 jirkiisa ilaa 45 jirkiisa qofku uu kobcaa waxba u biira xataa idaa balaqa 40 sana waa ka qur-aanka ilaahay ku sheegay laakiin 45 wixii ka dambeeya qofka waxba ka naqus maaya araggii uu gaaban maqalkii uu gaaban hadalkii uu gaaban socodkii uu gaaban quruxdii way soo yaraan 45 qofku markuu kor u dhaafo buusbuuska ku bilaami hadeetoole ilaa uu markuu qofka dambe uu gaadho 70 80 markuu gaadho inuu yidhaahdo marka lala hadlaayo inuu yidhaahdo hadalka kor u qaadma maqlaya maxaa tiri in qofka hor yimaado uu sidaa u eegu yidhaahdo kuma adahayd ku garan maayo balise sheeg hadalkii volumekiisu uu yaraanayaa socodkii uu gaabanayaa cuntadii way isbedelaysaa wuxuu leeyahy waxaan ma cunay iga daaya macaan baa laygu sheegee waxaan kale ma cunay iga daaya dhiikar baa laygu sheegay adaasuu qofku haynayaa quruxdii iyo qafqaftiina way soo gaaban iyaduna marka intanaad nicamta aad haysatid baa la doonayaa ilaahay inaad la bayac mushtaraysid waa kii nebigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee lahaa iqtanin khamsan qabla khamsin buu nebigu yihi 5 nicmadood intaad haysato 5 hortood uga faa'iideysa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam sixataka qabla saqamika baa nebigu yihi caafimaad qabkaaga ka faa'iideyso intaad caafimaadka aad haysato ee meelna ay ku xanuunaynin intaanad bukoon ka sii faa'iideysa buu nebigu ku leeyahay faraaqaka qabla shuqlika intaad faraaq aad tahay faraaq eed gacan bannaan tahay ee ubad iyo oday iyo mashquul aanad noqonin ee wax ku mashquuliya weli aanad helinin aad helin faraaqa gacan bannaanidaada ka faa'iideysa buu nebigu kaa yidhi oo maxaa looga faa'iideysanayaa ilaahay daacaddiisa uga faa'iideyso salaadda uga faa'iideyso soonka uga faa'iideyso ilaahay diintiisa barashadeeda uga faa'iideyso dikriga ilaahay uga faa'iideyso waxaa jira camal dhallinyarnimada aad ku qaban karto oo markaad weynaata aanad qaban karaynin waa fursad markaa ayayna ku dhaafin fursadaas ghinaaka qabla faqrika baa nabigu yihi ghinaaka qabla faqrika inta aanad baahan eed ghaniga ah tahay waxaad cunta maanta ay meel kuu yaallaan ee masaarifti aad helaysid ee dhar yaroo gacanta la geliya agtaada uu kuu yaallo ee faqri iyo baahi aynan kugu dhicinin ka faa'iideysa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam shabaabaka qabla haramika baa nebigu yihi intaad dhallinyarada aad tahayd weli aanad gaboobinna dhallinyarnimadaada ka faa'iideysa buu nebi maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi waa dardaaran uu nebigu dhallinyarada uu la dardaarmaayo haween iyo ragba inay nicamta ilaahay uu siiyey inaynan u isticmaalin maalaayacni iyo macsiyo ay u isticmaalaan ilaahay daacaddiisa iyo ilaahay u dhowaashihiisa xayaataka qabla mowtika buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam inta aad nooshahay ee aanad dhimanin ka faa'iideysa buu nebigu yihi noloshaada ilaa naftan way kugu jirtaa maalin baa lasoo dooni doonaa qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuuna nebigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ilaahay waa kii noogu sheegee lahaa malaggii laynii xil saaray ruuxda inuu inaga qabto ayaa shaqadiisa qabsanayo ina oofsanaya baa ilaahay yidhi innakuna xaggii aad ka timaadeen baad usoo noqoni doontaan baa ilaahay yidhi xagga ilaahay adduunyada marka hore ikhtiyaarka aabbaha iyo ikhtiyaarka hooyada iyo ikhtiyaarkaaga kumaad imana ilaahay baa ku keenay ilaahay ku keenay baad xaggiisa u noqoni doontaa ilaahay ku keenay marka 5 nicmadood caafimaadka dhallinyarnimada gacan bannaanida ghinada ghina alghina intaad barwaaqada ku jirto caafimaadku waa barwaaqo
arzaqad intaad haysata barwaaqad haysata nabadgelyada intaad haysata barwaaqad haysata naftu intay kugu jirta barwaaqad haysata intaad dhalinyarada tahay barwaaqad haysata barwaaqada ilaahay ku garo maalintaad adigana ciriiri aad gasho ilaahay ku garan doona tacaruf ilallahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka la lahaa barwaaqada ilaahay markaad ku garato maalintii adigana dhibaata kula soo daristo ayaa ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa buu rasuulku yidhi. marka dhallinyarada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam aad buu ula dardaarmay u ammaanay toddobada ilaahay u hadhayn doono maalintee maalinka harhka alla mooyaane har kale uusan jirinna waxaa ka mid a buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam shaabu nashaa fii cibaadati illaahi caza wajalla nin dhallinyaro ah ama qof gaba dhallinyaro ah qof dhallinyaro oo dhallinyarnimadiisii ilaahay daacaddiisa ku barbaaray ku barbaaray oo diinta ilaahay ku barbaaray oo dhallinyarnimadii ka soo hadhay shahawaadkii iyo shaydaankii iyo kafladiina ka soo hadhay waxa uu heli doonaa maalinka qiyaamaha inuu ka mid noqdo toddobada ilaahay harkiisa maalinka qiyaamaha ugu hadhayn doono. marka ilaahay ha ka cabsanno, ilaahay hanu soo noqonno, ha toobad keenno. dhallinyarada ula dardaarmay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam yaa macshara shabaab man istadaaca minkum lbaata falyatazawaj. marka uu nebigu leeyahay ururka dhallinyarada isagoo nebigu la hadlaaya buu leeyahay kii kara inuu guursado ha guursado, ka aan karayna buu nebi kii karaya kii inuu guursado karaya ha guursado. guurkaasi laba faa'iido uu leeyahay, adigana uu ku ilaalin, araggaagana uu ilaalin, oo indhaha xaggaa iyo xaggaa u taagtaagi maysid. haddaad guurka karayn buu nebigu leeyahay soonka iska badso soonka, leanna soonku uu ku ilaalinayaa, soonku shahwadda ayuu jebiyaa, waa hagaaga inanku siduu u guursanayaa, inantuna siday u guursanaysaa. taasi waxa ay noo sheegay dhaqankeena wanaagsan ee suubanahaan ka dhaxalay ayaa inoo sheegay, gabadhu hadday qaan gaadho iyadu soo eegeegan mayso, ku soo nasiibsan mayso kay doonta iyadu, iyadu aqalkayga ka soo bixi mayso. waa sidaa sharcigu qabaan nii sheegaya anigu, sidaa inagu aatiin waa sida maanta ummaddu mujtamaceenna uu yahay waan ka dharagsannahay. islaamku siduu ahaa, dhaqanka wanaagsan siduu ahaa baan nii sheegaya. inantu markay qaan gaadho aabbaheed baa u maqnaa, walaalkeed baa u maqnaa, adeerkeed baa u maqnaa, inuu ninku uu inantiisa u soo hasaawana ceeb maaha. cumar bnu khataab allah raalli ka noqdee inantiisii xafse markii ninkeedu ka dhintay uu hasaawo tego ayuu hasaawo tegey, dadku khayrka ku tuhmayey buu inantiisa u bandhigay inay ka guursadaan. waxa uu ka horreeyay abuubakar sidiiq. abuubakar buu ku yidhi haddaad doonto abuubakar oo xafse waa kuu diyaaro waan kuu dhisi. marka abuubakar uu ka aamusay, haddana cusmaan bnu cafaan buu u tegey. cusmaan bnu cafaan buu u sheegay. cusmaan baa markaa u jawaabo ku yidhi waa soo eegi iyo ii kaadi deedna. cusmaan markiiba jawaab buu ku celiyo, wuxuu yidhi yaa abaabakar, yaa cumar, waxaa maanta aniga ii soo baxday markaan fikiray inaanan guursan baa ii soo baxday, ha isugina iga raalli ahow buu yidhi. laakiin abuubakar jawaab ma siin. cumar uu ka aamusay haa ma odhan, mayana ma odhan. muddo yar kadib nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa cumar ka soo doonay xafsa. markaasaa nebiga xafsa lagu deeqo, la siiyo, loo guuriyey. waxay nasiib u yeelatay xafsa inay noqoto ummulmuuminiin, hooyadii muuminiinta inay noqoto ayay nasiib u yeelatay. deedna markaasaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam xafse markuu la aqal galay, abibakar isidiiq radiallaahu canhu ayaa cumar la kulmo ku yidhi yaa cumarow, malaha calooshaad wax iigu haysaa? haa waan kuugu hayaa buu ku yidhi. hortaabaan cusmaan u bandhiga xafsa. markiiba waa isoo jawaabo, wuxuu yidhi ha isugna, hanay igu talagelina raalli iga ahow, adiga ayaan kuu bandhigo, haana ima odhan, mayana ima odhan, waan kuugu hayaa caloosha buu yidhi. haa, wuxuu yidhi waxaan hadal aan kuugu celini waaye baan kuu sheegi, waxaan ogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xafse guurkeeda hadal haya ayaan ogaa. markaas sirta nebi maxamed inaan sheegaan diidanaa, haddii nebi maxamed xafse uu guurkeeda iska dayn lahaana wallaahi anigaa kaa guursan lahaayoo ma dhaafeen buu ka yidhi. qisadaasi maxaan ka fahmaynaa in gabadha saalixadda wanaagsan in aabbaheedu uu mar walba usoo haasaawo, in walaalkeedu usoo haasaawo, in abtigeedu usoo haasaawi karo, oo aynan gabadhu iyadu gurigeeda ayna ka bixino
halka wixii ilaahay ugu keeno inay bismillaah tiraahdo laga rabo gabadha muuminada innaga zamankeena waqtiga uu isbedelay maanta waqtiga uu isbedelay gabadhu way soo eegeeganaysaa iyadaaba toosh intay qaadato magaalada kolba mid ku nasiibinaysa kolba mid alla kan sigaarku cabaayo igada kolba mid kan maba haya shaqaba ma hayste kan kale u tagay kan bajaaj baa imika loo iibiyay bajaaj buu leeyahay biilkaaga uu ku filan salaadii la eegi maayo akhlaaqdiisa la eegi maayo xidhiidhka ilaahay uu la leeyahay la eegi maayo xagga lababa eegaba maanta bajaaj muu bajaaj yar baa loo iibiyo tahriibkiina uu ka hadho kan askaga nasiibsanahay abay odhan oo ku isagii bajaajkiisa iyo sigaarkiisa afkiisa waan isgaarin iyo gacantiisu hadday gabadhu aqalka ay ka baxdo way dayacantay ogaada gabadhaas nasiibkuna uu ka xumaan laa shaka limaada laana aqalka ka soo bixiday ka baxday baa ilaahay ayay ku caasiday qof ilaahay caasiyeyna wax ka xumaada mooyaan waxba uma hagaagayaan gabadha haddii loo guurinayeena ninka loo guurinayo nebigeenna sheegay calayhi salaatu wasalaam idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuhu baa nebigu yidhi hadduu inii yimaada shaksi diintiisii dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin u guuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad u guurin weydaanna arlada fasaad ee fitnad baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi gabadhuna inay guurka adkaysa maaha ay tidhaahdo shuruud ku xidho shuruud oo qalintaa leg halayu dhiso gogoshan hurdada nuucaasa halayu dhigo laba fadhi ha laga dhigo mid sarajooga iyo mid fadhiya ha laga dhigo maskiin muxuu haystaa marka bajaaj buu beryanayaa ha kallifina dadka gabadhu inay kallifta maaha laakiin ninkaad guursanaysid labadaa un ka eeg ilaa meesha la dooni maayo shaksiga keliye meesha ubad baa iman doona laba reerood laba qoys baa markaa isku iman doona laba usradood ayaa ehel iyo qaraabo ay dhex ka dhex dhici doontaa waa inuu ahaadaa markaa ninkani ay gabadha la siinayo waa inuu ahaadaa nin diin leh diintiisana maxaa laga eegayaa waxaa laga eegayaa salaada shanta waqti jamaca laga eegayaa shanta waqti baa laga eegayaa salaada ma tukadaa masaajidda ma ku xidhan yahay ilaahay xaggiisa ma u ordaa laana ninka tii ilaahay dar yeelay ta kale mas-uuliyadda kale loo dhiibana uu dar yeeli tii ilaahay ku lahaa qofka dayacayna ta bini aadanka inuu ilaaliya ha ka sugin ila gabadha waa mas-uuliyad bini aadane dabeecaddaa laga eegayaa dabeecaddu waa maxay waxaa la leeyahay ninkana dhaqankiisaa la eegayaa ma qayilaa muu qayilaa jaad ma cunaa sigaar ma cabbaa balwad ma leeyahay hadduu balwad leeyahay aashaxuma weeyaan waxaas in loo dhowaado maaha waa in laga dheeraado qofkaas laana nin tiisii ka adkayn reerkiisa ku filan kari maayo baahida reerkiisa ma dabooli karaayo waxiisana ilaahay barakadu ka qaaday labadaasaa markaa ragga laga eegaa diin iyo dabeecad wanaagsan laana reeraha waxaa lagu dhaqaa lacag maaha reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dabeecadda wanaagsan oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wakiil ahaa khiyaarukum linisaa'ihim wa ana khayrukum liahli baa nebigu yidhi kiinay neegu khayr badan waa ka dumarkiiyo reerihiisa u khayr badan anaana reerahayga u khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo caaisha radiallaahu canha uma almu'miniin markii la weydiiyo lagu yidhi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa bal ka waran baa lagu yidhi waxay tidhi haddaad dhaqanka nebi maxamedii weydiiseen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aan socdo ayuu ahaa nebigu qur'aan socdu ahaa qur'aan qur'aankaa oo socdu ahaa nebigu wuxuu qur'aanku diidana uu diiday wuxuu qur'aanku ogolaana nebi maxamed uu ogolaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu qur'aanku farayna uu la yimiday waxa uu qur'aanku ka reebayna nebi maxamed uu ka reebtoomay aqalka markuu joogo muxuu qaban jiraa lagu yidhi caaisha noo sheeg aqalka markuu joogo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qaban jiray bay tidhi caaisha allah raalli ka noqdee maradiisa ka googooday buu karkaran jiray kabta ka gooday buu tulan jiray neefkiisana uu maalan jiray annakana aqalka dhexdiisa adeeg waxaan uga baahannahay ayuu nebigu nooga adeegi jiray salaaddu hadday gaadha nebigu salaaddu u bixi jiray tidhi caaisha radiallaahu canha waa nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam marka reeraha
وحل قلنا قا وأخلاق ذو ونكسن. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام شخصية استقال لم يدعون كما سومرين من سومري دونتو ريري هيسو مصاريف آنن هيسن أو لباب بلو دري آنن دبل سارين أي هذا حساس كنبي محمد نبي محمد أي رالك وضاهايان سببت ماها وحي رالك ويهين وحلا أنت كلي ماها أخلاق النبي يكون قنعين نبي نمدي سأي يكون قنعين دين دي سيكون قنعين دلغات يسيكون قنعين نحريس دبرنت وريري سؤلها أي قنع سو ككنتي إن اللباب بلو دري دري لساري ويا قلا دودا أي هذا نسكا مصنادان إنك هل مال هذه دري قدام كل ساري ويا رير كذا بوح الله جاي ويرو بربرو بوه كل تجمع سلاما إلا ما هذا زمن كان ندوت كون أنت بدن وحي كفكر يعني أدوية الله بدن قف إز قرصتين أدوية إسكو قرصتين يا قبيل يا قروح يا فورمي يا دين إسكو ما قرصن دين يا طبيعة إسكو ما دورنا وحي الله إسكو دورتي أما قبيل بال إسكو قرصتي أما العقب بال إسكو قرصتي أما جعيل ما ركتانا بين بينا أو نزغات الشيطانية أي إزجعل هذا ولا إسكو قرصتي أو جعيل كوا الله بب علماء دولادان جعيل الله بدو قفين تينين إس قرصن وجعيل دعاء جعل الله وجعل مركي أقل كصوّة ذقلان كذبوهم كما يبلا ما جعل كهر وابن بينه وجعل معصية كوي مدي شيطان يجنب كل فاقم بالليلي ووحل جيا بجبرد وهذين نكوا ويدواته أوى على نيسا نكوا هذو جبرد اللودي ذن واقدر كطورة يسا جنا وشيطان بأورع اللمس بأورعي جعل كنبت وحويان لبده قف مالنت أقل كإسلق جلان برشده هل كأقبل أبنتا جعل ككبل ما جعل كرون القرآن كشيء وجعل كاس وأنا جعيل كريروه أنت بدن أي كجيران وجذا جعيل كادم بريروه ويكون جادان ويكبر واقوبان لكن جعيل كريروه ويكبر بران هؤلاء كانوا شيء النبي عليه الصلاة والسلام أسباب تلو قرصدو أما هو قروح بيرجو كقاتان أما واحد كقاتان ما ركتان الرير كدلتي أما دقالي كو قاتان وحيد هذا وحاوي حوله أما وحي كو قاتان بو نبي قول الدين وحاو نبي محمد كو أمر دلن يرادا مسلمين تا وحول تدين تا قاتها الليبان تاني قبض الدين تالي قبض حشوت كالي قبض أخلاق دو واناكسن لي قبض قوري جوك تا قبض إلهي تاقان وليبا قبض الدين تا دو حال لغا قرتابا ليلو ولا بشي أستر كان لغا إيغا وكو إيه قوري إينا قبض كونك تاين ولا إيغا هل كرّج الدين تودا لقى إجا يو صلاة يو جمعة مكوح رجيا هاي قبلها نوح لقى إجا دين تودا أستر كده قبلو جلباب قادنا سين نقاب قادنا سين حجاب تهاي حجاب كان أور رأسي هاي نتا قبلو جوري جوب قبل داسو حالنا يا وقبل دين لبا لورنا يا دين الدين تا قبل دمر كله قادنا يا أنس بن عمار الأصمعي نك لورن جري أيو أبيه وياه سوّد النير لا تاعم بالله يارو ليركالي ما وقت هاي بالقول عاونا تاع عروس مركز سلم ما يكمل ورقبوا لي مشيجين حال القول صاد يارجرو دركانا والله قو كهنا قشو صونا مايلو عقد جي مهر كي نمر دو بدي عدونا عاونا والله قو قلبنا يادا بريج عروس قصاص ود بيرا قبضن لو قوري نايا مهر كي نسوا لكن لبده والد باو صو ايجي واسد الإسلام كو قبي ويان واسد السلف هذه الأمة أي كل رقم جرير مركب جور كلا جه الله يو وكو قنع مركب والد كنا برجس أولادنا والدته ذي بارين بيوهايان أو مجتمع ونقسم بيكون نحن ولا يانو كبر بار شرع الإسلام كينا برتان كنا رقم وحي قرنا يانا نشكر لي ولوالديك إلهي باكل عنينا إما هنق لبدا ذا والدنا أم هنق رسولك محمد عليه الصلاة والسلام باكل رضا الرب في رضا الوالدين رالي أهاشها الرب وحي كحران تهيب النبي قولي رالي أهاشها لبدا ذا والد هذا لبدا ذا والد رالي كلسين رالي كان نقضان وعادوا قاتا إلهينا رالي بكاية هي أقوب رسولك كلية تاسي مركا كل نغمين يكو لأنه وحاد عدي مركو مقسنتي عرصدو أي كجرتي مركو أقل أي لوقل بي إساقينا إلا هرتا قبضا له يا موقت لأنه نكا مركا
walla soo garab kaca dadnabar ku soo dhawaada laga hadhaa oo u galay markaa colaadii abaarahaba allah inaga faydo dadka muslimiinta isla inay bogooga burcada allah isku mariyo waxay dhib nagula maqana dhibta gudahooga allah ku celiyo waxay khayr inoo soo wadana khayrka allah ugu kaalmeeyo dad badan oo heledan oo xanuunsan baa jire qof walba halkuu ka boko caafimaad sariica allah ka siiyo innakana kurbada allah inaga faydo gabdhaha dhallinyaradaana guur xalaal oo wanaagsan allah u furo wiilashana allah inoo toosiyo wiilal iyo gabdhaba allah ina toosiyo daacadda iyo diinta iyo cibaadada allah inagu toosiyo gabdhahana xishoodka iyo xijaabka iyo gurijoog allah inooga yeelo muslimiinta meelay joogaana muwaafaqiin midnimana allah siiyo waalidiinteenii waalidiintoodii wixii dhintay xaq iyo xuquuqna qul allah u naxariisto innakana allah inooga daba naxariisto amni iimaanka allah inoo ziyaadiyo maciishadana ciriiriga allah inooga saaro daacadda iyo khayrka iyo salaada iyo xijaabka iyo diinta dadaalkayga allah inoo furo sala allahu calaa sayidina muxamed.